yaraan 13 qof ayaa lagu dilay qarax weyn oo gilgilay magaalada Talibaad oo ku taala waqooyiga Suuriya oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Turkiga. Mas'uuliyiinta Turkiga ayaa sidaas sheegay. Wasaaradda Gaashaandhig ee wadanka Turkiga ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 20 qof oo kale ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Turkiga iyo falaagada ay baritaan ayaa bishii la soo dhaafay waxay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Talibaad iyo magaalooyin kale oo ku yaala xadka kuwaas oo ay ka saareen ciidamada Kurdiyiinta kadib markii ciidamada Mareykanka oo ilaalinayay Kurdiyiinta ay meesha isaga baxeen. Dagaalyahanada gacansaar kale ee Turkiga iyo dad rayid ayaa ku jiray dad ku dhintay weerarkii Sabtidii, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha oo fadhigeedu yahay UK. Hay-adda xuquuqul insaanka ee dhintaysa xaaladda Suuriya ayaa sheegtay in 30 qof oo kale ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Wasaaradda Gaashaandhig ee Turkiga ayaa weerarka waxay ku eedeysay maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya YPG. Ilaa iyo haatanse ma jirto cid sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Ajri Tuutu, Wararka Star TV.